sida la wada socono waxa jira dad fara badan oo ku dhiban cayilka ama miisaanka oo badan maadaama aan bulshada Soomaaliyeed mar walba aan ugu talagalnay inaan ugu adeegno kolba baahida marka jirta waxaan soo kordhinay barnaamij loo yaqaan gastric botox oo macnihiisu yahay ayadoo qofka la qalin si miisaanka looga dhimi lahaa dadka kulli waxay anfici doontaa aadka u cayilan si miisaankooda uu noqdo mid caafimaad qaba intii loogu baahnaana uu noqdo marka tusaale ahaan qofka waxa la sameeyaa aalada endoscopy loo yaqaan afka ee laga galiya qofka caloosha markay gaadho waxa lagu duraa petroleum yar ayaa lagu duraa caloosha oo loogu talagalay in caloosha murqay leedahay murqaha caloosha in ay ka dhigto si ku meel gaar ah inay shaqada faraha badan caloosha murqeeda ka socda inuu istaago ama ay yareyso iyo in caloosha ay dareento mar walba inaysan eber ahayn yani raashinka ku dhaca dheefshiidka inuu muddo inuu qaato oo caloosha aysan dareemin inay eber tahay taas waxay faa'iideynaysaa qofku inuu u haysto in calooshiisa ay dhareegsan tahay uusan cunto badan u baahan marka labada faa'iide leedahay qofkana si degdeg ah wuxuu miisaankiisu u luminayaa iyadoo ku jirta caafimaad walaalkiyu horto haddaan ka soo bilaabo qofka marka uu barnaamijkan lagu sameynayo procedure-ku bilaabanayo waxaan muddo aan 10 daqiiqo ka badnayn qofka qalliin ma aha waxaa loo sameeyaa sedation baa loo sameeyaa eriyadaasa qofka waa la seexiyaa bas ma aha qalliin iyo kabaabiso oo mataqaanay guudma marayo si aad u fudud baa baxasha afka loo gelinaya kulay dadka caloosha ama gaaska qaba ama nabarada caloosha ku dhasha way yaqaanaan endoscopy-ga dadka wuxuu yahay mashiinkii laftirkiisa ma loo adeegsanayo marka qofka markii barnaamijkaas sidaa loogu duro isla markiiba gurigiisu hore ka aadayo markuu soo tooso qofka shaqadiisu qabsanaya gurigiisu aadayo waxaa kaloo isagana halkaa la socota qofkaasi marka uu gurigiisa tago caadi cuntadiisii buu cunayaa noloshiisa sida caadiga ah buu wadanaya waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa side effect-i ahaa oo barnaamijkan laga yaabaa inay ku dhalato wax side effect-i ah oo meesha ka jira ma jiraan qofka inuu yalaaluga yar dareemaa laga yaabaa yalaalugada hadduu dareemana cirbad yar ama kaniini baa la siiya qofka oo sida noloshiisa sida caadiga ahayd ayuu u qabsanaya su-aashaada haddaan u imaado qofka muddo intee la-eg qofka mar walba u barnaamijka uu sameeyo lagu sameeyo wixii ka dambeeya wuxuu arki karaa muddo 2 bil 3 bil ilaa 6 bilood waxaad arki kartaa isbeddel muuqdo qofkaas waa lagu arkaya maadaama calooshiisa uusan cunto badan gelayn waxaa weeye jirka asagaa si healthy ah ayuu isku dhimayaa uu soconayaa wixii hilib ahaay masaliskii oo dhan ba marka qofkii wuxuu noqonayaa miisaankiisa si mid degdeg ku baaba uu noqonayaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sameeyaan miisaan redista waa taqaanaa orod iyo waxaas in la sameeyo qofka laga yaaba inuu wejiga inuu ka dhammaado in kala haraan jirkii kala haraan kan laakiin qofka si yacni systematic ah oo isku wada xiriirsan ayuu qofka miisaankii u luminaya si caafimaad qabta magacaygu waa saalax cali raashid isbitaalka samkaal waxaa u imaaday miisaan dhimis maadaama caloosha 6 bag ay dhaaftay oo 15 bag ay mirayso waxaan rabaa insha allah barnaamijkan ay kusoo kordhiyeen inaan ka qayb qaato caloosha iska yareeyo waa tahay barnaamijka miisaan dhimista casriga saalax adiga maxaa ka rajaynaysaa wallahi guul weyn aan ka rajaynaa maadaama dad walaalahayga oo muslimiin oo meel u furan oo isbitaalna u furan ay kusoo kordhiyeen kolley ma umaleynaya inoo wax dhibaata aan la kulmayna faa'iido maahayn insha allah dadka kale ee miisaanka dabcan uu ku cuslaaday fariinta u diraysa maxay tahay dadka miisaanka cuslaaday waxaan u sheegayaa miisaan dhimistaan halaga soo gaaro hala imaado wax anaga dhan faa'iideyno ay waaye walaalihii taasan ugu baaqaa waa tahay bal ka waran isbitaalka samakaal oo adeegan markii ugu horeysay soo kordhiyey soomaaliyana laga fulinayo wallahi maasha allah aadan ugu faraxsannahay dadka soomaali oo joogo oo balbalaarka ah waxaan ugu baaqayaa inay isbitaalka ay degdeg ay ku imaadaan waa dhowahay walaal waxaan u imaaday magacayga marka hore waxaa waaye hani cabdulaahi la dhahaa waxaan u imaaday inaan ka faa'iidaysto hawshan oo samakaal sameynaya miisaan dhimidda inaan ka faa'iidaysto waa fursad dahabi ah kolley cayilka waa dhib oo wuxuu sababi karaa dhiigkarka sokorta wax walbuu sababi karaa cayilkan dhib ku qabay alxamdulilah shukrulah mar horan raadinayay inaan ka faa'iidaysto fursadan dahabiga ah alxamdulilah haddana waa helay waxaa u mahadcelinaa samakaal maamulka mas-uuliyiinta
أيام مهد علنا فرينتا أدرى سددك عيلك كودي بان محيطه وحا أدرى وفرصة ذهبية مروي البلمه لاي ووقت كوبان وحان ليه هاي كفا يدي استفرصة دا مركو هرى مقايقا وعبد الروف عمر نور اسبتالك سمكال وحانو بمعادي إن أنا أسخص ميزان دميس و ميزان كي هذا هو بقول إلا بكيلو سعر كيسان وحي أدر رجينا إن شاء الله إنو ميزان كي تان كير هذا مدوين كاسو سعود إن شاء الله لأن يرى سو مريضنا سيدانا كل ميزان عرسون حي أدر ووضح قلنا ما أول شيء إن شاء الله إني كاسو غيب قلنا سبتاك سمكال إن شاء الله ميزان دمستا أدان وعفمات له إن شاء الله وات هاي محاكرة جينيسا نداوين تان عسري قاهي ميزان دمستا وحي أدر رجينا إن شاء الله إنو ميزان كي زاد ويرادو وهذا مدام أن بقول إلا بكيلة هاي aan ka sii yaraa insha Allah bilooyinka soo insha Allah dadka kale ee miisaankoodu uu culus yahay dabcan waxa uu baaqaysaa ama fariin sidee aad u direysaa waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay ka soo qayb galaan miisaan dhimista oo bilaabo isbitaalka Samakaal Hospital aad iyo nafaqada insha Allah inay iska miisaan dhimaan insha Allah